mid ku fashilmay oo aan jaan gooynin qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo suuqyada u soo diraya inama yar yar oo xaragoonaya oo waxay ka bedeli karaan suuqa haba yaraatee aanay jirin qiimaha inta leeg inuu kordhaa waxay ceeb ku tahay wasaaradda ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ceeb ku tahay oo ay ku noqonaysaa wax laga xishoodo wax loo yaqaan Chamber of Commerce sidoo kale waxay ceeb ku tahay ka imaareeyaha kaydka haamaha shidaalka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tamartuna mar walba iyo shidaalkuna waa waxa ugu badan ee qutul daruuriga umada loo isticmaalo kiin wasiirku yaanu noqonin afhayeenkii ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu oranin Soomaaliland ma shidaal bay soo dejisataa Soomaaliland ma waxbay beerataa dadku qiimaha idin kaga iibiyaan uu ku iibsada iyadoo oo litirka shidaalka ahi uu ka maraya caasimadda Hargeysa 10,000 oo shilin oo Soomaaliland shilina halka uu 100 litir 10 litirna uu marayo 100,000 oo Soomaaliland waa kii abwaankeenii weynaa ee abwaan Xasan Dhuxul Absaalaxna lahaa ee wiil raaxo joogto ku dabaalata wabi maba oga waqtiga dhacay kolka waxaan leenahay saacadda wasiir nabadi daawadayaal meel kastood ku sugan tihiin ku soo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelan doono garyaqaan siyaasi Cabdisalaam Basbaas oo kamid mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo si dhow ula socday dhibaato ka taagan suuqyada Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn ay bulshadu uga aragtay dhibanayeen taasoo ah qiimaha shidaalka bal Cabdisalaam maxaad ku soo aragtay suuqyada Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa بسم الله الرحمن الرحيم وبنستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تلفزيون سي بي اي يو وريا سري حمسه بعد ما ندين سلام يا غود هانتيد ان هرغيسا وينو جوغنو عاصمه قرق جمهوريه الصومالي لان يا غود هان غوبلده جمهوريه الصومالي لان وحا كتاغن سحر برركا شيدالكا اما وحا لو يقانو ومخاي شيدالكا kaas oo maraya qiimihii ugu sareeyay abid ee uu gaaro shidaalku uu gaaro jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan teed iyadoo oo litirka shidaalka ahi uu ka maraya caasimadda Hargeysa 10,000 oo shilin oo Soomaaliland shilina halka uu 100 litir 10 litirna uu marayo 100,000 oo Soomaaliland taasoo ah wax ummadu aanay u dulqaadan karin taasoo ah ummada wax ceeb ku ah taasoo ah wax xukuumadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ceeb ku ah iyadoo oo aanay jirin wax qiimo korod ah oo shidaalka ku yimiday oo guud ahaan wadamada inala jaarka iyo caalamka guud ahaan ku yimiday toona aanay jirin waxaan mar dhaweeyd akhriyay oo aan eegay waxa loo yaqaan gas linka qiimaha price ka wadamada inala jaarka ah ee East Africa afarta wadan ay noogu dhawaan eegay oo ay ka mid tahay Ethiopia oo ay ka mid tahay Kenya oo ay ka mid tahay Djibouti oo ay ka mid tahay Muqdisho intaba wax isbedelay haba yaraatee ma jiro haddii ay wax isbedelaan oo kororka shidaalka qiimuhu mar walba fixed ma noqdo laakiin ay isbedel yimaado qiimaha inta leeg inuu kordhaa waxay ceeb ku tahay wasaaradda ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ceeb ku tahay oo ay ku noqonaysaa wax laga xishoodo wax loo yaqaan Chamber of Commerce sidoo kale waxay ceeb ku tahay ka imaareeyaha kaydka haamaha shidaalka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tamartuna mar walba iyo shidaalkuna waa waxa ugu badan ee qutul daruuriga umada loo isticmaalo oo waxa ku xiran waxyaalo fara badan baa ku xiran oo laydhkii baa ku xiran oo gaadiidkii baa ku xiran oo noloshii baa ku xiran maanta haddii uu qiimaha shidaalku uu kordhayna nolosha qutul daruurigii dhamaan iyaduna way kordhaysaa haddii lair noqoto iyo haddii biyo noqoto iyo haddii baahiya kale noqoto waa tahay siyaasi Cabdisalaam haddii ba ay kordhiyeen ganacsatada shidaalka keema Soomaaliland qiimaha shidaalka maxay ku sababaynayaan in ay saro kacan intan leeg ay ku kordhiyaan qiimaha shidaalka horta xamsow su'aal muhiim ah weeyaan laakiin waxa meesha taalo ka horeysaba waxaad moodaa qoloyinkan shirkadaha keena shidaalka iyo qoloyinka ka sii hooseeya oo iyaguna ah meelahan laga qaato shidaalka ee ah magacoodu muxuu ahaa iyaguna noqonaya petroleum kaasisku iyaguna noqonaya waxaad moodaa inay meel ka wada hadlayaan oo ay hal beejo kaliya ku wada jiraan oo qiimahoodu uu meel ka soo wada go'ayo iyadoo aan sabab ay u sababaynayaan oo caalamka hadday wax ka kordheen ay sheegayaan aanay jirin haba yaraatee sidoo kalena sabab kale oo loo kordhiyay aanay jirin baa qiimaha shidaalka Soomaaliland uu iskaga kordhaya waxaana sababtu ugu weyn ay tahay oo meesha ay ka muuqataa inay tahay inuu ka maqan yahay doorkii dawladda ama xukuumadda gaar ahaan wasaaradda ganacsigu meesha inuu ka baxsan yahay baa muuqata oo dadka dawladda u dhaxaysa shicibka iyo ummadda waxa u dhaxaysa mar walba waa dawladda ee in dawladdi meesha nidaamkeedu uu ka baxay oo dawladdu waxay u jaangoynayso iyo qiima ay u jaraysa haba yaraatee aanu jirin adduunka wax ka kordhayna haba yaraatee ma jiro waa yahay qiimaha shidaalka ee kordhay xidhiidh ma leeyahay qiimaha dhaca shilinka Soomaaliland ee laga dareemayo suuqyada Soomaaliland
mar walba ha oo sababtu way noqonaysaa iyo markasto uu dhaco qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aynu arkayno maanta in qiimaha shilinka halka dollar uu marayo 10,000 iyo in ka badan oo ku sii dhow yahay 12,000 oo Soomaaliland shilin ah oo ay tahay abid qiimihii ugu sareeyay uu gaaro qiimo dhacaas uu gaaro ay tahay shidaalku qayb ka noqonaya waxaana noqonaysa shayga ugu muhiimsan ee kordhin kara iyo qiimaha soo noqonaya halkana waxaan doonayaa inaan fariin uga diro bangiga dhexe oo ah mar walba masuuliyadiisu ay tahay koow inuu jaangooyo qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaga masuuliyadiisi iyo doorkii iyo masuuliyadii loo igmaday oo uu igmaday qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku qornay dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu yahay mid ku fashilmay oo aan jaangooynin qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo suuqyada u soo diraya inama yarayro xaragoonaya oo waxay ka bedeli karaan suuqa haba yaraatee aanay jirin inagoo og qiimaha shilinka Soomaaliland halku marayo inagoo og in mar walba qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland wax lagu kala iibsadaa uu yahay dollar askariga qaadanaya 800,000 oo shilin oo Soomaaliland shilin ama macallinka qaadanaya 800,000 oo shilin oo Soomaaliland shilin oo ilmihiisa laga doonayo inuu dollar wax kaga bixiyo lightka inuu dollar ku bixiyo crashinka inuu dollar ku iibsado malcaamada inuu dollar ku bixiya waynu ognahay maanta inaanay waxba u goynaynin dadkana waxaan leeyahay hal qodob oo ah waan shacabka fariintan u dirayna waxa weeyaan oo leeyahay xukuumadan waxa u dhiman maalmo kooban maalmaha kooban ee haray hal samro kunmiyo uu tagayay in la tahriibin walaalbaan idin leenahay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland aan ugu dambeyn fariintaad u diraysa xukuumadda Soomaaliland ganacsatada iyo hay'adaha ay khusayso maxay tahay fariinta aan diray halkan ka diraya koow waxaan u dirayaa wasaaradda ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland maareeyaha hay'adda shidaalka iyo chamber of commerce kan halkan uga diraya fariinta aan leeyahay waxa weeyaan wasaaradda ganacsigu iyo wasiirka ganacsigu oo isagu ah mandate-ka iyo muhiimadda iyo responsibility-ga iyo waajibaadka goynta jaangoynta qiimaha sixirka shidaalku uu isaga u qaabilsan yahay waxaan u leenahay makhraata ka noqonin goob joogana ha ka noqonin daawadana ha ka noqonin ee waxa la doonayaa inaad sargoysaan oo aad ganacsatada soo dejiyo shidaalka oo sargoysaan oo u jaangoysaan qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland dadkana loo turo oo turaalo badan la sameeyo laakiin wasiirku yaanu noqonin afhayeenkii ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu oranin Soomaaliland ma shidaal bay soo dejisataa Soomaaliland ma waxbay beerataa dadku qiimaha idin kaga iibiyaan uu ku iibsada waa kii abwaankeenii weynaa ee abwaan xasan dhuxulaab saalaxna lahaa wiil raaxo joogto ku dabaalata webi maba oga waqtiga dhacay kolkan waxaan leenahay saacadda wasiir yaananay noqonin calooshiisa la ciyaar ha noqonin qof aan waayaha ka warhaynin ee mar walba noqo qof la jaanqaado oo u tura shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumaddana hal shacabkana hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay xukuumadda waqtigeedu uu dhacay maalmo koobana way hareen dadka waxaan leenahay hal samro sidoo kalena waxaan leenahay kulmiyo uu tagayaa inaan la tahriibin walaal farinta u dambeysa waxaan u dirayaa oo aan doonayaa inaan halkan uga diro iyagana waxaan doonayaa farinta u dambeysa iyagana inaan u diro waxa loo yaqaano xukuumadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay inuu ilaalino oo xukuumaddu ha ilaaliso mar walba nabadgelyada qaranka ha ilaaliso mar walba nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliland ha ilaaliso xukuumaddu maalmaha u dhiman nabadgelyada iyo wada noolaanshaha wadamadeena la jaarka ah wabillahi tawfiiq salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121